السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعدتي إذا شرفتي يا قيمة يا غاية بضن ومسكينك يا غبرة تمر من شط إلى مل وبدني على ذاك جوكتين سلواد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعدتي إذا قيمة يا غاية بضن ومسكينك يا غبرة تمر من شط إلى مل وبدني على ذاك جوكتين سلواد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلواد أصحابي ومسكينك يا غبرة تمر من شط إلى مل والبقى جوكتين محلي سلواد سلواد سودو هذا أصحابي سودو هذا مر والباقي جوكتين وحن لا هاي هذه دور كوتاي هذه عصر كوتاي هذه مغرب كوتاي هذه صلاة الصبح كوتاي هذه عصر كوتاي أنت وحن كل هاي قلبنا أكسن أنا وحن هاي دور مر والباقي جوكتين وحن لا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فرحان أبشر وهر يا عدني عدني يا كحيقة وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي ودن بيه شركي حالي محاكا كسو بحي هدا شركة مدح تويدا كالصعودة ان هيلنو ايان ان لو داقنا دو الى اراد سود وادا ملو الباقة جوكتين وعن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ابراهيم مصطف لمانتين محمد يرب ين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته لما انت نوح الله هي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحا حالي مقالة مقديشة كل مي مدحويني محمد عبد الله فرماجو ايوه احمد ابي وحي ابي اكرا هالليان وطن ايان انيها يادو الى ارادو سود وادا ملو البق جوكتين نوح الله هي. اسحبتي ذا السوق السي ما نوان اكسن احمد ابي حالي مركي مدحوينها اللي سكوك جيي وحا دحمري شير سعد قاتي وحنا ليش يا سعد مقالة مقدش إني يلبن وركو شركة صوت الماضي وحو شركة دحي بدأوين محمد عبد الله فرماجي أحمد أبي وحيا أبي كوضة هاللي نورن انتا إن خوصو قد بني بلا معلوم عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. لمانتين وركا سوق الشين فيديو قنوة الشير قرية انا دا ديقو عصب تاين يوتيوب كبليس سبسكراب سارة قمرالك فرليك مسار سيادة هدو ويل مامي على قيا ليفك انا كو عجسي داس كبحي على يا الله دتك قار ساسي يرادن قدومي لايف كا كو عاجسني نحور ما شيغيسيد او فرماجا مالو ولا تاغيرسا ماركا ورفي عن نولي امو عمل ماركا هدا دتك اسلاميتا ان هدي اسكا سيسار اس ماركا انت عاجسين اسكا با ماركا عن عصانيا مر لادي مر سدحات ان فيديو غشير غريسي. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. دمانتي ماركا شركاسي وحو دحي مدحوين فرماجو يا احمد ابي بس وركي يصير في عنده وفات وعن كان عصر هنا فيديو شير جريس مر كويت ويوتيوب فيسبوك دن على اليوتيوب كسبسكرايب صارتو جمبرالك فرت لايك نصارتو وانا عطسي وانا مع سنتين امانتين وعن ربا دو الى يرادو انا ان لو ذاقو شركاسي بدحوين فرماجي احمد ابي بسوها حب الله ما يسعد مقالة مقديشة مركي ايد ناين هو اللاضي إلا من هبي نبو إذا مدحوينها اللي بعنا الكبريان إن الصي إيه مدحوينه ولا يسكو بدن وكده حي إن اللي يسكو كانوا تحسنا واحد الشيء إن ما أنت أي شريان مدحوين فرماج يدني هذا الشيء هو صعدة مدحتوه إذا صومالي شركة هذا واصعدة حقت أنا هلايو ولا يسوي شيء شركة واصعدة وأنا بلو مردو إذا أيوم قال هذا مقدش كفر مي ee shaq maxalli yiraada in duurki markii laga soo baxay ka bacdi marka waxaan rabaa qof walba idaawanaya inaan xugtaasi in la wadaago maxay yeelay dad badan ay iga sugeeyay su'aal ay iga soo weydiinaya wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mal walba aad joogtay waxaan leeyahay wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh marka fiidoga share garee mal walba aad joogtay waxaan rabaa inaan qof walba iraado arrinta horta waa sidaas madaxweyne farmaajo xilibaana ka socda Jubaland iyo xilibaana kale ay dani u tagay Axmedow u tageen waxayna u sheegeen in anjandaha laga sugeen wax u leeyin xamar anway madaxweyne farmaajo wuxuu yiri go'aankaas aniga go'aan qaatay ninkaan haduu rabo in heshiiska uu samareeb la saxiixo arin kale oo hadda laftigeeda taagan oo shirka ka dhex socotana waa in la wadaagay awaa ani abdiidan madaxtooyada ka ahay adigana abdiida laga rabaa inaad ahaatid oo youtube-kayga hadii leefka uu ku dhaafo aad xogtii ugu dambeysay aad hesho
هدو إلهي رياضة وقفنا كاوريلي. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مركا مدعوين فرماجو وحلقا عصدي إنو أحمدو بلوك المحلي سي شركان بريت أمور أدلان وهذا صعودة شركة هذا واسع ده وعرب أقف البوي داوني أنا أشرق مدحوين فرماجي أحمد أبي يدني هذا الشر واسع ده مدح تويل حقت أنا هلي حق إذا عدا مقالة مقدش يكب حسن وحق أنا يسوق قرت إنه شركة هذا الصعود أو اللي سكوك يعني أردت اللفت كده شركة صعود أنا حق بقى إنك هي أو كلا إكو سكرتي وين لو ذاقي وأنا واحد والله معقول إني إيش بدلان سعدها صعود مركا أحمد أبي هي مدحوين فرماج مركي اللي سكوك جاي هو أحمد أبي أقبلي تنعسلي إن أرنت قبل كجد وفراك ربحه أرنت قبل كجد إن الدولد صيع كشقيان سيد اللي سكوك كيني لا ما من اللي مدي سيني هالكاس لو ليس لها إن إذا ما ذي يفرها وشيء والكاس كباب بيو سيد دي كان ندان قعدت الدولد وقوم غنوا دون لصق قبل لها أرتقري منه عاسة يلوهشي مدحوينها إيو أحمد أبي أنا واقع بري إنه أردت قبل كده وقعدت كلام بحواس سيد حبته إلى أنا اللي بدو كمان هنا ورمرتيت كصباح هنا وأنا أركض هنا لكن دتك بدو دو أو مدح توي ذا جوجا أي أنا اللي وذاقي أردت أسي دت كاس أنا اللي وذاقي دت أنا خوكر الصونا هوا دت بين إيش يجي معه وحوج ودنيين الورك يجي سيف عون رجيس مركا أحمد أبي قطب بدي أو تيو دن هالكاس عليه إسك الصادي جورج جوكت وقصوت إيمو أدور نظيفة أو دور الشوينج والشركة هذا صعدة وأرمه دور الشوينج لكن أرين كلا سكر دي ده إن لو رمو أو إني شو لكن دتكو أصاب تان في ذو هنا هلا سير شير غري مركا معنا ما نسكت أفوا قبر الصوماليات ياسين وما سنتا ياسين وكوجي ده ياسين ورالك معاني نبضي النور لين يرضى وفي عن إن ده يروى كوجي ده لين يرضى يكون وفي عن تاي قانا كله هاي مركز جبر واي جبر مركز سيد بيا الله سلامي هو يده وصي تري وجبر صوماليات مركز معنا ملا وجبناه إن ترتيب لبلوج إسك سعره وعمل له جوال مركز وضد إسك جين مركز وحرر مركز إن أردت أسحال المدحوينها إيو أحمد أبي أي كشرين أي تاي إن قبل كجدو أردت هذا الجوجيو أحمد أبي نقص مرضه من سوق قادم عدي فضي كطلتي السجل اللي فتجي سدم بالله هستو تشوش بدن وهذا أوفر مي مقال لي حلي بعنا بدن إيو ضد قبل كجدو كسو جيدو أي أرصدين إن أحمد أبي طلاب لقى قادو مركا وحو وحلي بعنا دي كلا أي إيش كسو دوي أحمد أبي نوح لي رأرماني شروطها أو تقول كوسط إمو الشيء كي على صيحة مركا هذا الشيء أي صعدة ناودان لكن وحي أصلين الدنيا أحمد أبي ما دام الشروط هي يديب صارجين وحي أصلين إن يكون قرينا يعني عبت وحقت أنا هلا الساعة ضاي إن عبت يكون قريان وكل صوتها دتك أصوبتان دوي ليرة دت بدل أنت قرا لي قصة درايو وما سنت يا محمد مركا سدح ساعة هبيني ود أبيد مدعي إن مدحوينا يحل بانو إلا الشلي يودن أحمد أبي لكل مي حلا يودن مدحوينا لكل مي إن يري هذا مدحوين بليس وأسكو كي كيننا بليس سي شكان وبسبريت وأمير الله anyway سيال ساعة وهبيني ما قال هذا مقدس شمر كي هذا يلوجي مدحوين أنا وحوي يري أريمها عن قبل كي جدو أردن أريمه الجوجي وحلا يحلا يوحوا يدل كان دور الشديد كده إلى هيد and قبل كان جدو يدل كان قبل كي جبوين كدقن دبي شيسين الله سمعني ولا سكو كينيا أردت أجدول ده كش قينا سا هذا كان سي أسكو علول فيو ماشي أسكديك عن كود هذا النضور الشديد ويجري وركع عن حاله يريه وحلي شيء يا إنه أحمد أبو كتنا السلي قبل كذا أردت هذا ضد بدرة أري ما صارن سوقري ودهي أحمد أبو واسب بدري وما أنت براه بالشد ويجي يكلف تقول حكت هليان وأنا ما كان معارض كا وأبديت رجع أحمد أبو الله صعد وحيل بهنا وجبوين كا وأنا ما كان معارض كل جد يكلف تقول دي هذا ورث سوقري يعني ويجي ذي نهاية وباركي الشيخ محلي هذا أحمد أبو واسب بدري عدد سأل صاري إن مقدش الله وحده كعب صادي ضري والشيء يعني اللي براه بالشيء كقرا أريمان سوا كله سي أحمد أبي ودنا مرة بعد وده قد يسكت تور ويشي يسكت قبعة مرور كي يزيف عن دقيس مرك إلا هاد جويش النبض النولا وضطة وأنا أقول السنة إن جويش أنا ويدو ذهي ويدو ذهي سعلا صص على أيام مدحوين فرماجو وحوي يري مرك وين كين مامي مدحوين فرماجو
wuxuu yiri warkaygi si fiican dhegeyso, labadiina la heshiis ka dhiman siixayaashii oo ku ansixiyay axmedoobi iyo dani marka shuruudihii inta ka soo tageen shuruud kala keen maxay tahay inay yimaadaan qoorqoor iyo labta gareeniyo waare wasiixana waxay leeyihin wasiixana, laakiin madaxweyneyaasha kale yimaadaan si la yidhaahdo doorasho la wada dhan yahay. Nimanka waa niman xariifiina way isqarinayaan oo ceebta iska qarinayaan, oo hadda waxay codsadeen sida xogta la ii sheegayo inkaskay qada aadeen xogta aan helayo in la yiri maamul goboleedyadii kale halwo xildhibaanadii goobjooga ahaa iyo axmedoobe iyo dani, ilaan shirka wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha iyo labadooda bis. Shirka markii uu dhammaado oo albaabka laga baxo la yidhaahdo waa la soo qadaynaya, ilaan waa la isku soo noqonayahay. Markaas ka bacdi xildhibaanadii u sheegayaanay leeyihiin sidaasaa niri, anaguna waxaan ku qanacsannahay in qoorqoor ay yimaadaan. Madaxweynahan wuxuu taagan yahay arrinta, haddana waa arrin kale oo cakirin. Waxaa laga yaabaa inuu shirka sidaan uu ku fashil ku noqdo. Iyagana waxay taagan yihiin anaa ceebteenna ku asturan. Ma waxaa leeyahay mar labaad heshiis la seexday oo madaxtooyada lagu seexday loo wada dhan yahay ay leeyihiin. Dowladduna waxay leedahay oo farmaajo u leeyihin nimankan waa seexeen shaqayna wataan. Qoorqoor maba joogaba, Jabuuti joogaaba maba joogaba, xamar maba joogaba. Bal warkaygii si fiican u dhageyso. Madaxweyne lafta gareenna deegaanadan Al-Shabaab haystaan uu ku maqan yahay. Marka ninkii waara ahaana doorasha ku furan oo kursigiisiiaba qiilqiil taag. Marka waqti ma hayaan, waqti ma hayaan. Madaxweynaha marka wuxuu taagan yahay heshiiska la dhammaystirana idaacadaha loo yeeraya waxaa jooga Cabdinuur oo war saxaafada akrinay hada wasaad saas ku dhamaad. Iyaka marka waxay leeyihiin maya, haddana waa arrin kale oo xorleh. Shuruudihii waa soo dhigeen, guryahi uga soo tageen, xafiisadii hoteelada deganaayeen uga soo tageen, shuruudihii wadeen. Xalay madaxweynaha waa u sheegay shirkan wuxuu ku furmay isku soo dhowaanshihii madaxweynaha iyo axmedoobe xalay. Bal warkayga si fiican dhegeyso adigoo mahadsan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka nimankaani waa niman tuuga ah, waa niman qiyaanooyin badan wata, waa niman maalin walba wada kasoo gelaya meel xiran ay arkayaan intuu kasoo gala, mid kale xaggu arka xaggu kasoo gala janis yar ilaan fiiri. Labadooda hadda haddii madaxweynaha la shiraano intay baxaan maqaayad kasoo qadayaan ay soo noqdaan, waxaa laga yaabaa inay yihahdaan haye aan iska ogolaano. Laakiin markii xildhibaano ay bannaanka ku sugayay ay la qadayaan, nimanka fikir kalaa lasoo siinaya, nimanka fikir kalaa lasoo siinaya. Xildhibaanada garwadeenka ka ah shirka dowladda nabad iyo nolol iyo mucaaradka oo isku soo dhoweynayay labada madaxweyne iyo madaxweyne farmaajo waxay mar walba kala riixriixayaan siyaasad, nimankan la tashiya samaynayaan qadka si toosa loogu jiraa oo raggii odayaashii mucaaradka kowda buuxa oo dhegta ku haya cabaarka, bacdi waraaqada la isku soo quraa, waxaa la isku sheegaa, raggii telefona loo diraa, messenja loo diraa, ilaan telefon ay wataan labadoodaba. Marka waa cakiranta ilaa shirkii saaka furmay oo lagu heshiiyey in Puntland shuruud aysan wadan, axmedoobena madaxweynaha xalay ay ku dhammaysteen in gobolka Gedo dib u heshiisiin loo sameynayo, dadka degan laysku keenayo, maamul loo wada dhan yahayna loo dhisay. Bal warkeygii si fiican dhigis, axmedoobena waa aqbalay arrintaasi. Ciidankii laga soo saarayna ma laga soo saaray, la yiri ciidanku Kenya ayay daafacayaan, dalka daafacayaan, xuduudkiina joogaan, dadna dhib kuma hayaan. Maamulka imaan doono Jubbaland xataa waxay u yihiin daafac. Marka horta arrintaas xali waa lagu kala faatixistay, axmedoobe waa isbedelay, hadduu rabaa ka baxa. Markuu shir ka baxo uu kismaayo tago, wuxuu leeyahay anigu shirkaas waa ka baxay, anagu gooni meel u go'naanay, labadooda waa laga filan karaa. Marka hadda shirka socda, caqabadiisa ugu weyn waxay tahay in maamul goboleedyadii shirka lagu soo daro. Shuruudihii ay labadooda wateen ee ah in qodobo laga saaro, dani wuxuu watay in shirka qodobo laga saaro oo xildhibaanada dadka soo dooranaya la yareeyo, waa laba kaarta ay soo dhisteen. Ninkaana waxaa la yidhi ha sheegin hadda Muqdisho markaa tagto oo madaxweyne farmaajo la kulanto, intaada la kulmin waxaa tiraahdaa madaxweyne kulankeen wuxuu ku xiran yahay ciidanka gobolka Gedo joog. Labadii shuruud waxay noqotay in la isku imaan waayo oo shan beri ay magaalada Muqdisho iska joogaan oo marba meel iska tagaano wax shir qabaqaabinay. Xildhibaanadii marka oo dhinacooda ah ee mucaaradka ahaa ayaa waxay garteen inay madaxweynaha u tagaan oo loo geeyo madaxtooyada ay la kulmaan, yidhahdaan madaxweynaha isku siin dhoweyno. Madaxweyne farmaajana wuxuu yihi nimankan shuruud ay wataan, nin shuruud wata mana la heshii karo. Hadda laba ciid hadday istagaasho oo la yidhaahdo ayaa aniga waxay tiri hadda ka hor dhagaxay ugu soo tuurtay jid anoo maraya ma taqaanaa 1999 bal warkayga dhegeyso, bal warkayga fiisa 99
warkii ilaysa hadda ka hor ay wiil naga direen 2000 wiil ay naga direen 2019 wiil ay direen hadda 2020 gabaray ay naga caayeen waxaasoo dhan lagu heshiima markii la yiraahdo wixii tagay waa tageen wixii dhacayna qaabka aan u dhicin waxa leena gabadhi waa la daweynaya ciddii dambe oo dhibkaan geysata tallaabo sharci waafaqsan la qaada waa dhamaatay laakiin cid walba hadday wax soo qufto nimankan waxa waa shuruuday wataan shirna ma dhacay weligiisa ma dhacay aniga kan laftigiisa waxaan aaminsanahay hadda oo dadkay ii sheegeen aan u sheegay xataa inuu shirkan wax miro dhalo iska soo bixin nimankan waxaa ceeb ku noqotay inay madaxweynihii la kulmi waayeen bal warkayga si fiican u dhageyso inay la kulmi waayaan madaxweynihii ayaa ceeb ku noqotay ya in madaxweynihii soomaaliya la kulmi waayaan ayaa ceeb ku noqotay in marka ii sheeg maxaa la yiraahdaa ay gartaan in la yiraahdo war ceebayn ku tahay tombri aan kusii socota ceebayn ku taho la yiraahdo raggii weli ma kulmin aan isku soo dhawaano waxaan markii xildhibaanada xagga iyo kuwan xagga yiraahdeen shuruud ma soconayso madaxweynahan waa la soo kulana wax shuruud la yiraahdo ma soconayso heshiiska la siiyo ay aqbaleen ee haddana yiraahdeen heshiiska waa saxiixanahay lafta gareen iyo waare iyo qoorqoor iyo halkeen waa arrin kale oo mucjisa nimankan waa niman mucjisa ilaaha dalka iyo dadka inuu ka qabto maahe nimankan waa niman mucjisa banaanka waxay la joogeen shuruudo shirki ma la tegeen shuruudo la yimaada bal warkeyga si fiican u dhageyso waxaan rabaa marka waa maadsantahay waalaykum asalaam walaalkey wuxuu yidhi haddaan nabadii noolnahay madaxweyne farmaajo duu nimankaas xiri waaye nabadii nool meesha u kala tagto waa lagu kala tegmaa nimankan waa la og yahay nimankan qalnii buuga lagu diraa madaxweyne farmaajo waa ku kalsoonahay siyaasadiisa waa ku kalsoonahay dhuu samreeb wixii ka dhacay waan ogahay dhuu samreeb wixii kasoo kordhay waan ogahay adigana waad ogtahay qaab walba oo dhuu samreeb aan u marnay waad ogtahay in ra-iisul wasaarihii dalka aan ku dirnay waad ogtahay in madaxweyne uu ku noqday waad ogtahay inuu madaxweynaha heshiis doorasho qafiicooda u eg uu soo sameeyey waad ogtahay bal warkeyga si fiican dhageyso ninkaa ninka arta badan waa cabsoon adiga cabsoon markuu arkay inay shuruudo wataan madaxweynaha habeenkii casho siiyey waxaa la diiday inay yidhaahdaan nimankii magaalada ku baahdeen nimankii magaalada ku baahdeen oo weli farmaajo ma soo dhoweyn madaxweynaha waa u yeeray madaxtooyadaa la geeyey cashaa loo sameeyey madaxweynehay la kulmeen waa yaa layidhi shirka beri aan tegeynaa islaa habeennimadii ama subaxdii intaan shirka la furin ayay taleefonka inta wacayna yidhahda madaxweyne maxaan kaalnana madaxweynaha wuxuu yidhi shirka dhuu samreeba la dhamaystiraya labadii siixle in ka maqa siix cabdinuur waa joogaa shir jaraa'ida la qabanaya waa dhamaatay urmurtiyeed bal warkeyga si fiican u dhageyso maxaa dhacday marka inay yidhahdaan maya haddaad shuruud naga qaadanayn ma imaanan waa iibi magaalada iska warwareegeen magaalada iska warwareegeen axmedooba tii dheereeda ku dhacday hal la xiraa la yidhi dadaa dacwad ku soo oogay isagiiyaaba farag ku gambad xildhibaanadii la socdaa waxay yidhahdeen warba arrinta wax xumaatay bal niyahu shuruudahan naga dhig meel madaxweynehay u tageen wuxuu yidhi anigu niman shuruud wata ma la kulmay nimankaan shuruuday wataan shuruud iyo shirna meel mawada socdaan walaalow aan heshiino aan isku nimaano wixii naga dhexeyn jiray dowladdan farmaajo markii la doortay wixii oo dhan xal dhali kasoo qaad hadda iyo rag saaxiiba oo dalkan iyo dadka u danaynaya haddaad aniga uqdadii qabteen haddaa in leeyahay aan iscafino idinkan i caafiye horeyaan dalkan u socono waxay yidhahdeen maya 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 madaxweyne maya dowladdaada tii hadda nagu dambeysay waxay naga gashay dembi ra-iisul wasaarihii saaxiibkeena naga riday balabalabalabalabal ciidankii gobolka gadaal laga soo saaray balabalabalabal shuruudo aan loo joogin waa maadsantahay leyla tanki marka waa leyla waa maadsantahay leyla khaliifa ku jeeda walaashay marka arrintaasi waxa waaye galabta guulaad arkaysay waxaasoo dhan waynu ogyihiin baraha bulshada anala ka dhageysanaya nabadii nolol waxay rabta waa la ogyahay qaabka annaga dalka u rabna waa la ogyahay doorashada dalka annaga xukunna nabadii nolola xukunta niman hoteelle iska degan ma xukumaan haddii niman hoteelle iska degan ay dalka xukumayaan maa farmaajo iska tago hoteelle niman iska degan oo magaalada iska dhex wareegayan waxba aan ahayn oo waxba aanan qori karin waxna aan siixi karin hadday rabaan dalka inay maamulaan madaxweynihii qalinkiisii iyo awooddiisii isticmaalas oo warkiisa la diido ma lagu kala taga meesha
من وركي سي فاون ديس اسمع ما سمتها وما سمتها مركا هدي نمان هوتيل اسكت قالوا مقالة اسكت ورقي ما نوال بفيسبوك وذي وياي دولة ميال ودسو فيسبوك وذي برتو تويتر وياي ميال دولة ودسو ميديا يونيفرسال إذا عداها كلا يؤيين إني مدهوين كل نقضان أفكو كل نقضان قرالنا وحقو قرالنا معلوم والبق ورسي إجراء إذا قبتها هدي بدلك مدهوين كيين فرماج دلك محوكي وين يددكو سويديان فرماج سا دلك حكومة سا أميركي دلك قلن كيسا شغيني أود سا شغيني هدلك مركا دلك أنا كأسكلا هالسوغنين هكان اللي يجبنين إن فرماج الله يقول يستا هالسوغنين فرماج دور الشدع عن قدو سمراب كسو أصيحي إلهي نواؤيه أنوان أوه أنا واد أوتاي السجن هو أوي إنه سكوك عسرين لكن هي قالوا ذي يرادين نكاني لو قل كرما نكاني لو قل كرما نك أنتو قلت جاي أرونا وإلهنا أوي غرغاري لفت جرين يوار أو إسرائيل رجي ودوا دولة دولة دو أكنت لفت جرين دولة دا كنت ليك بدن والودة دي غرغار دولة دا كنت أدير كي حاف الله بس نودي من تاني بحالي بل وركي يسيف عندك مدحوين واره لفت جرين واره واره الصبر الله غاد حلك بل وركي يسيف عندك نحن حوري أي الله غادي أو بيش حوال الله بل وركي يسيف عندك وحاصل أني منكي ماشي لقي ولا بدلي وين يسبدلين مدحوين فرماج سوى كفا إذي سنية مغناشا أحمد وبي إيدني أيو دو سمرين سدك دقة أتقي مركو بارمانك صباح لك الله اللي قلبتين وضوف بل وركي يسيف عندي صباح دينا محلها دوركي وحشر جرا يدكو قبت البرلمان الصومالي وحنا وش هيك وح والب ونص مرب قيمة برلمان الصومالي إني ويه المدح واتري رجوا يسلاه دور شق في عض رجعن قصة دياري سد حدو دي بابا بريخ هتوي أنا دور شق في عضكم جو بلوتكال سياسة استعمالي نبغى كشان يكون غنيا لا بد وحير أوكي دور الشدة تبنى مرة إني كان مرتين أوكي دور الشدة ضد كل اللي يري حلبان سدح بقول يكو دورنا سدون كمدين حلبان سدح بقول ما يسال بقول يسدح غفوت أو حلبان لقى دورنا سدون كمدين كده عاد مدير بل وركي سيف عنو ليس واللي يري ضد كل اللي يري ضد كل اللي يري حلبان كي الجل مدوه ده إيه دور له أيه وحلا قص وقال يسال بقول يسدح غفوت وبلوتكال سياسة بلوتكال سياسة والله عياري وفرماجي عياري إيكي أحمد وبي الدنيا والله حمات وحي رادين ولما أرق حلبان سدح بقول يكو أي دور نص معقول ما كارن ما صباحي شروطها هل جاب بدل أي تايو مركا بدأوين فرماجي وانين سياسة بدن وانين وحول بقوك أنت أي قضيان يعني وقيبني أنت أي قضيان يعني أي قيبني أنت أي مرور بقى لكل مين أغلق السري السجنة كارتو ديسي بل وركيغا سيفي عون ريس مركا هالسوين ان نبضي ان الله يقول ليس هالسوين ان عيدا مدي قبل كده لغا سوق هذا هالسوين ان مدحوينا هو الشيس كان لغا سيح هالسوين ماذا ويدي اكرتا ان مدحوينا كعود صداني الى مدحوين عيبتا ان استر بليس وقص عيبتا ان استر معقول ما هاي اللي يراد مدحويني لبضي ان اياه الشيس كي انت كلا واسيحان لبضي كدمان عابين وقتا مدحوين مكبرينا قرغور من اوو اكرتا مس انا كاو انا ورغورو ودني اسكي كيف غير الله ما دام دوسر دوسمر ما ايمان وي وان كا عصني انا مقدش نو تيمد ادك وحيرنا ومعقول انو كيمد بل وركي سي فاون دغيس اي كان الله الله ان مدحوينان ولا هلد او شرك اللي يرادو بري هل اسكو سو نوقدو سي مامول غوبليده دلكه اي او يمادان شيس كان لو وصيح وشيس كي دوسمر ما داي شيس عصماه وكيد دوسمر بس لكن نمان كا وحي اسلي عيبتي نو قريه oo xamar ah laakiin heshiiskiina waa laga siixin ayay ka arriya marka wax walba isbedeli karaan taas arintaasi waa arrin siyaasad laakiin hadafka nimanka laga leeyahay waxa weeye in heshiiskii uu samreeb iyada qodobna laga bedelin la siixo garowna iska aadan kismaayil iska aadan markaan doorashadii siin xalimiiray gacanta loo geliyo iyakana la yiraahdo fuday xalimiiray oo harmacad wadato inay jubbaland ka degto xalimiiray oo harmacad wadato inay buland ka degto xafiiskeedii furato bal warkeygii si fiican u dhigis xilibaanada la rabana oo dalka iyo dadka anfacay oo dawladda anfacay oo adigu anfacay aniga anfacay in la keeno si Kenya dalkeenaan baarlamaanka inta u siiyo ee dalka uga baxdo in la yiraahdo dawladda Soomaaliya madaxweynahoodii iyo ra'iisul wasaarahoodii iyo baarlamaanka dhalinyarada ay wada aqoonyahannada
waxay seexeen in kenya si degdeg ah uga baxdo beesha caalamkana way seexday in kenya la yiraahdo bisha waa 23 bisha waxaa laga rabaa inay jubbaland dhan faaruqiso maalin lagugu darima bal warkeyga si fiican u dhegeyso laakiin sida la rabo oo loo ordayo waa in xildhibaanada la yareeyo oo la yiraahdo xildhibaankii 20 qofood hadda orodo maya kuwaasu ma dacwooni waa heshiis inay yihiin heshiis guddoomiyaha aqalka sare iyo ma kulmin wax la yidhaahdo maamul goboleedyada dalka kuwa maba aaminsanaba oo labadii noole hadda raaceen labadaa nin leen aqalka sare aaminsan iyakaana naf ka raadiyey iyakaana u tegey waa la isku calaacalay le maahe iyo waxaan jirina laga hadla maahe aqalka sare maba xisaabno aqalka sare maba xisaabno xildhibaanadooda baarlamaanka markii la furay ay aadaan anugu hadda xildhibaan aqalka sare ka tirsanaana baarlamaankaas markii shir qabanaya kaasi aada codkayga xagga ku dhiibana guddoomiyiila meelahaan iska wareegayay odagi meelahaan iska wareegayay marka aqalka sare waa caqabad dowladda hortaagan keliya sidii in xasa cala kheyr camal meesha laga saar maahay bal warkayga dhigeyso war dad badanaa dhiman ninkii cumar finishaha waa kaas oday u magacaabay degmadii axmar jajab xoogga wadaniyiinta xilalka ka qaadaya waxa waaye dowladdan chaniska waa dhow yahay doorashaan ugu soo foolle maahe xoogga wadaniyiinta dalkan dhan la wareegay ciidanka xoogga wadaniyiinta noqonayaan shacabkii magaalada muqdisho xoogga wadaniyiinta degmooyinka xoogga wadaniyiinta taliyaashooda xoogga wadaniyiinta magaalada dhan amniga noqonaysa muqdisho subaxdiina waa lasoo kacayaa habeenkii dharka banaanka lagu waranaya sidaas laakiin lagana rabo cumar finishka laftigiisi ee farmaajo uu keenay ayaa blutical dowladda dhib ku ah isticmaalay xoogga wadaniyiinta guddoomiyaashii ka qaaday kuwo kale uu keenay meel walba uu arko in la yirahdo ninkan dowladda waaye ama xoogga wadaniyiintu ka tirsan ka qaada xilka xagga bal warkeyga si fiican u dhegeyso marka waa arrin kale oo caqabad leh marka dowladda culays badan ayaa la saaraya kuwa dowladda ka tirsan ayaa weli lug meel sii gashta nin walba wuxuu isiri farmaajo waqtiga waa ka dhammaanaya iyo somaali cilaa kaaga tegin okay lugta ii geli xagga lugna inta idhig nabadii noolana lugu idhig lugna inta idhig waa sidaas cumar finishow brito in xilka lagaa qaado maarataa maye xoogga wadaniyiinta iskugu faafi haddii xoogga wadaniyiinta ay kugu faafaan oo ay degmo walba qabsadaan brito meel cillaa lagu dhigaya ama xoogga wadaniyiinta ku biira waa dhihi waayo marka haddii dalka uu nabad noqonayo dowladdaa ku biira waa dhihi waayo wuxuu qaatay go-aan aan shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliya aan ku farxin in xoogga wadaniyiintii uu ka qaado degmooyinkii loo in dadka magaalada muqdisho waxay yiraahdeen ama saasaanta ay bixinayeen waxay ama shacabkana soo wacaya ay noo sheegeen hooyo iyo caruur iyo waayeelba waxay noo sheegeen in sida ay dowladdu hadda ku socoto ay ku socoto in magaalada muqdisho laisweydiinayo maalmaha soo socda oo laleeyay magaalada qaraxyada ka dhici jiray maaha miya qofna lama dilin war bishan iyo bisha ku xigtaba qofna lama dilin qarax kama dhicin magaalada bal warkayga dhegeyso in dadku ay isweydiin doonaan sida hadda dowladdu ay ku socoto waxaa la qoray ciidamo dharcadoon xoogga wadaniyiinta ah oo suqyada iyo jidadkii magaalada ka shaqeeya oo nabasugida kuwo kale oo nabasugida xoogga wadaniyiinta oo shaqeynaya bal warkii ciidankii haramcado kulligood xoogga wadaniyiinta ah booliiskii laftigeedii shaqaa socoto degmooyinkii loo wada dhiibo dhalinyaro xoogga wadaniyiinta dowladda dhanba farmaajo la wareego jaa oday waxaa la yidhi ey koortag meeshan koortag koortag markii qorshahan socda ma ogdaaday 15 guddoomiye ayaa markii magaaladan muqdisho bal fiiri qeyraa joog magaaladan 6 bilood wax qarax kama dhicin qof la dilo waa dhacsi oo intii la dilo nimankeena la qabanay ama iikeen la dilay way dhacsi 6 bilood ee qaraxii ugu dambeeyey x control af gooy 6 bilood ka bacdi qaraxii ka dhici jiray x control af gooy isagana ee baska dhowr 15 qofood ay ku dhimanaysay oo miinada baska loo dhigay shacabka maahe wax kale oo magaaladan qaraxii iyo dilo ka dhacay ma jirto waxaa la yidhi marka sidaan dowladdu dalka waa ku qabsane ha laga hortago waxa waaye 6 bilood macquul maha qarax ma dhicin wallaahi oo billaahi oo tallaahi habarta joogta kambi kambi waxay leedahay farmaajo dalka u roon sababtoo ah amniga iyo dalka ayay fiirinaysaa xaa qof walba wuxuu qiimeynaya xaaladii ugu dambeeyey bal warkiiga dhegeyso qofka marka uu shaqeynayo ma lagu dhahayo adiga kambaniyaal hore maa kasoo shaqeyn jirtay ma lagu dhahayo kambanigaad u shaqeydo ayaa cv ku siinaya ninkan inuu shaqadiisa ficnaa
ama shaqada dhexdeeda ayaa abaal marin lagu siinaya. Waxa leeyahay ninkan waa nin active, waxa lagu fiirinaya saacadda timaado oo on time inaadan shaqada kasoo daahin, in shaqada aadan weligaa dagaal ku gelin, inaadan shaqada weligaa dhibaato aadan geysan, inaadan shaqadaada ay xumeyn. Qofkaasi kambaniga u shaqeynaya biladuu siinaya ma dhahayo, ninkan intaasan usoo shaqeynaya ma lagu dhahayo. Dadku waxay qiimeynayaan magaalada Muqdisho mooryaantii iyo jidadkii iyo wixii dhici jiray, waxay fiirinayaan bishii ugu dambeysay amniga magaalada laga helay. Marka waxay kuu sheegayaan in bishan magaaladu amni ahayd. Marka ilaan dadku wixii hore ma go'oman karaane oo ma xusan karaane inay yiraahdeen magaaladii waa amni, nimcii barwaaqo farmaajo, dalka hadduu sidaan kusii wadan waa guuleysanaya. Anigana waa ogahay, adigana waa ogtahay, mucaaradkan waa ogyihiin, ilaahayna waa ogyahay, madaxweyne farmaajona waa ogyahay. Haddii sida ay hadda dowladda ku socoto ku socoto, dalka dhan farmaaja la wareegay, waxay noqonayaan inuu 10 sano hadda ka bacdii uu xilka madaxweynenimada iska sii haysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku marka oo maasantahay, oo maasantahay Cali Dheeman Deki Cali, waa maasantahay. Marka waxaan leeyahay waa dagaal siyaasadeed oo meel walba loogawado, waxaa naloo isticmaalayaa kuwii dowladda ku jiray. Cumar finish isagoo meel iska fadhiya madaxweyne farmaajo u gartay inuu guddoomiyaha gobolka ka dhigo, waxaa la rabay inuu amaal gudo, waxaa la rabay madaxweyne inuu mahadiyo, waxaa la rabay inuu yiraahdo madaxweyne farmaajo ninkan aad keentay waad ku guulaysid. Laakiin ninkii wuxuu rabo iska magacaabaya, ninkuu rabo iska keenaya, ninkuu rabo iska magacaabaya, gabadhuu rabo meel u dhiibaya, kuu rabo ka qaadaya. Wax wada tashi oo dowladdii uu la leeyahay ama guddoomiye xoogga wadaniyiinta ma jiro. Ja already waxaanaysani ugu yaraan 6 degmo, ja 2 laga qaaday, labada kalena maalmaha soo socdo. Keliya guuxa yarkaa hadiga way, guuxa yarkaa hadiga farmaajana waqtigaa kasii dhacaya oo 8 February dhowr bilood ka dhiman, haddana maalin kale mid kale cun, haddana maalin kale doorasho dowladdu marka ay dhacdo yaysan noqon xoogga wadaniyiinta degmo iyo ku haysta, yaysan dowladdu kula gowsan. Waxaa laga cararay waxa waaye haddii degmooyinka ila wareegaan, waxaa imaanaya magaalada Muqdisho inay banaanbaxyo waaweyn ka dhacaan lagu taageerayo kii hore mid ka daran in madaxweyne farmaajo lagu taageerayo inuu mar kale soo noqdo. Waxaasoo dhan laga hortegaya, waxaasoo dhan socda. Waxa waaye dagaalka keliya nimanka hoteelada iska degan oo soo caytamaya waxa ka daran kuwa dowladdu waxay halka u dhiibtay. Mar warkeygii si fiican dhegeyso, kaartaa socota, qof walbana waa inuu ogaada muxuu u tir oo u bartilmaameysanaya xoogga wadaniyiinta degmada hayaan, guddoomiyihii degmada kaaraan oo xil ka qaadi la'yay, oo xalay qoraal naloo soo direen Facebookiga soo dhigi oo caloosha ku xanuunas oo ka qaadi waay, oo xataa tegiy uu qortay inuu oo idaacaddii ka sheegay xataa in degmada kaaraan uu maamul gobolka Banaadir wax ka qaban doono. Laakiin markuu u tegiba dada anaa sidaan idaacadaha uga sheegin dadaa taleefon u diray oo dhahay arrintaas jooj xoogga wadaniyiintu ninkaas ku jira barnaamij bulshada ka qaylinaya, dadkan kalena waa dad raba in meelaha dhan laga wareejiyo. Marka hadda maxaa imaanas inay abgaal degmo yeelan waayaan. Hadda waxay soo qoreen in degmo oo abgaal ay lahaayeen degmada Xamar Jajab biimaal loo dhiibay. Bal warkaygii si fiican dhigis, biimaal dalkii wax ku leeyihiin, gaaljecel dalkii wax ku leeyihiin, mareexaan dalkii wax ku leeyihiin, waa loo dhiibaa, cid walba waa loo dhiibaa. Bal warkaygii si fiican dhigis, cid walba loo dhiibaa, loo arko dowladdu inuu wax u qabanayo. Laakiin waa inuu ninka xoogga wadaniyiinta ku jira, ninka waa inuu ka tirsanaada dowladda. Dowladdii xashiq markuu xilka la fadhiistay, warkeygii si fiican dhigis, dowladdii xashiq isla markii wuxuu keenay madaale guddoomiyihii markaasi joogay ee tirsan xilka waa laga qaad. Warkeyga dhegeyso, madaale loo dhiibay, madaale isla markii wuxuu magacaabay 12 guddoomiye oo dowladda xashiq taageersan. Maxaa anaga noo diiday in 15 guddoomiye oo kuusoo wada waka hilmaamay hal maalina waxaa shaqo joojin sameeyey markii 6 bilood magaalada Muqdisho la waayey, qof la dilay, qof la qaray. Waxaa magaalada Muqdisho hal mar shaqo joojin sameeyey oo Ilaahay og yahay, oo magaalada Muqdisho dadkii daawanayeen og yihiin guddoomiyaashii degmooyinka. Markaasay waxay noqdeen magaaladii roobaa ka bilowmay, magaaladii roobaa ka bilowmay oo xataa dilay dadkii, oo guryihii dadkii ugu galay, oo caruur yar ku dhimatay, oo waayeel ku dhinteen, degmooyinkii oo dhan wardhiiglay, xataa miidki meel la marsiin la waayey. Shaqo joojin ayaa la sameeyey, wax shaqo qabta la waayey, wax shaqo qabta ayaa la waayey.
warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday markii in dadkii dhan aan qaylino baryihii bulshada, war cumar finishow, war maxaa dhacay, war laamiyadii waa jabsayiin, war laamiyadii idaacadihii magaalada Muqdisho laamiyadii waa xiriyiin, war dadka intii hore wadadaba ammaana loo xiray, dhagaxan ammaana loo dhigay, dhagaxan iska dhaafay, laamiga caawa roobka joogay duug qashinkiina naga qaad, baris oo kubrina wakaasali raawi niman intay soo wacin waa la timiya. Ah, xoogga wadaniinta rabta inay degmooyinka la wareegaan miya? Ah, noocaas ma jirto, moogtaa wax loo joojiyey may. Sheekadaanba waa amniga soo kordhay magaalada. Haddii magaaladii amni noqoto, hay'adii ammaanka nabadsugidii iyo booliiska ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay qaraxyada ka hortagaan oo maanta qaraxyada la istaajiyo, haddii magaaladii nadaafadeedii la hagaajiyo, dowladaaba dhalatay sidaad madaxon baata, markaasa irdee maxaa may. Waxaas ma jirto, farmaajo rabtaa inuu kursiga soo iska fadhiyo dalka qaato may, ma dhicaas. Haddii meel ka fiicnaato meesha kale laga xumeynaya, markaasa heer Al-Shabaabki waxay gaarin inay degmooyinka dad ku dilaan oo la yiraahdo aawa amniga la sheegay qarax ma dhicin. Kaas qab wiil dhalinyara dhakeelni tukaan gaday waa nin oday. Al-Shabaab magaaladan 10 sano ku dhowaad ay ka dagaalamayeen wadaadkaas dukaanka iska jooga weligiis lama dilin. Geesaskiisa Al-Shabaab taagnaan jir qoriyood weligood lama dilin. Wax la dilaa lawa ka misaajka dil qab muxuu yiraa kan ganacsada miya dil, maxaa ninkan dhaktar miya dil, keliya dadkii degmada in qalqal geliyo wax mas-uulo la dilaa lawa. Warnaga qabtaa ward aawi maamulkii degmooyinkii, war aawi cumar finish aawi, ma jirto shaqo. 15 gudoomiye noo shaqo jaa already. Waxaa la ii sheegay in qaar ka mid a ay iska qoreen xisbiyada mucaaradka Sheikh Shariif iyo Canshir ay ku wada jiraan gudoomiyaal badan oo kuwii hore Canshir la shaqeyn jiray waxay ku jiraan xisbiyadan. Moogida adiga maalinta Canshir iyo Sheikh Shariif mid ka mid a dalka ku guuleysa ayay rabaan degmooyinkii in loo dhiibo. Gudoomiye degmada Cabdicaziis ee banaan baxyadii magaalada Muqdisho gaaminay wuxuu ahaa nin ka tirsan xisbiga Xasan Sheikh, waxaana gudoomiyaha arrimaha bulshada ka ah gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Madaale. Xashiq hadduu xil ku guuleysto automatic Madaale waa duqi magaalada Muqdisho automatic already, waa gudoomiyaha arrimaha bulshada hadda ee xisbigaas. Waxaa la rabaa dadka adan aqoonaan leenahay Muqdishan ku dhalan, haddaa isleedahay dadka gobolka Gedo jooga iyo dadka gobolka Galmudug jooga oo Mareyxaanka iyo dadkan kaleo dooraadka magaaladaas tagay been u sheeg, adan anaka dowladda taageersan oo hawiya oo wardhigli ku dhalanay dowladdiina naqaana lana socon, wax walba oo magaalada ka socda waa la og yahay. In arrintan xoogga wadaniyiinta weerarka cumar finish ku hayana mid qarsoon maah, magaalada Muqdisho la wada hadalaya cid walba og cumar finish dagaal aan gambasho lahayn uu nagu soo qaad, aan gambasho lahayn isagoo ka faa'iideysanaya madaxweynaha arrimaha tashiish ku furmo oo ka faa'iideysanaya. Marka madaxweynaha waa inuu si degdeg ah gudoomiye gobol u soo magacaabaa, haddii kalena uu intu xilka ka wareejiyo ku-xigeenkiisa uu sii haya wax ka dhexaya ma jirto. Arrinta waa weerar qaawan. Maanta xaq waxay u leedahay degmada Xamar Jajab in la geeyo wiil dhalinyaro ah xoogga wadaniyiinta ka tirsan in la geeyo si berita loo helo dadka degmada Xamar Jajab degan dowladnimada loo gaarsiiyo, beri inay farmaajo usoo taageeraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciduu rabu iska keenaya, ciduu rabu keenaya, ciduu kala tashanaya ma jirto. Gudoomiyaha xoogga wadaniyiinta waa jooga, dhalinyaradii xoogga wadaniyiinta waa joogaan, cid uu la tashanayo maanta ma jirto. Micnaheedu waxay tahay aniga xilkan dowladdu waa ka dhamaatay. Macnaha saan u fahmo waay, dowladdu 4 bilood oo u hartay intay xilka kaga qaadayso qof la diyaarinayo, 2 bilood 3 bilood qaaday, dowladdiina waqti waa ka dhamaatay. Adiga marka hal gudoomiye iyosan inta xilka laga qaaday uu ku nagaanin, ka qaad xilka 4 hadda degmo ay gacantaan ku heyno in laga qaado liyaad ka wareeji. Hadhowdiina la waayay wax soo banaan baa. Laakiin markii xoogga wadaniyiinta degmooyinka joogaan ay gaarsiiyaan amni iyo nadaafad, qof walba wuxuu leeyahay gudoomiye inaan taageerinaa, gudoomiye inaan la shaqeyna. Ismaaciil soo banaan bax, ay gudoomiye ayaynu soo bixiye calankeena noo soo qaadan leena. Laakiin haddii la keeno qof aaba banaan bax sheegin oo markaan dhanaan banaan baxyo ala xiro joojuuriya caawa gurigiisa lagu yimaadi wallahi lagu dilaa wallah ooyadaa was car banaan ma soo bixi karta madaxa ka jib. Adar loolankaasaas jida insha allah hadduu ilaah yiraahdo shirka galabta marka uu dhammaado ayaa madaxweynaha iyo cumar finish isku qasbi doonaa inuu madaxweynaha la kulmo. Xoogga wadaniyiintana magaalada Muqdisho shirarka wadaa, baraha bulshadana waxaan leeyahay cid walbo iga daawanaysa arrintaas laga dhiidhiyo, weerar qaawan ayaa nala ku haya. Ciidamadii lama bedeli karo, taliyihii nabad sugidda ayaa meesha noo jooga Fadi Yaasiin oo xoogga wadaniyiinta ka mid, isaga laftigiisa xoogga wadaniyiintu saas u shaqeynaya, ciidanka Harmacad saas u shaqeynaya, Farxan Qaroole taliyahan Harmacad waa xoogga wadaniyiinta oo wiil dhalinyaro active. Bal warkayga si fiican u dhegeyso,
waxaan leeyahay marka dalkii waa la qaato, dalkiiba waa la qaato. Haddii guddoomiyihii degmada xoogga wadaniyiinta uu noqdo, taliyihii saldhigyada ay noqdaan, ciidankii dharcadka ay noqdaan, kulli waxay u shaqaynayaan dowladda. Mid nadaafad ka shaqeeya, mid amniga ka shaqeeya, mid guri kuwa alashaa guryahooda baara, magaalada dhan dadku gacmihii kor u taageen, ilow farmaajina u daa. Marka waxaa la yidhaha laga hortago, shaqo joojin la sameeyo, guddoomiye walbana degmadiisa xataa ciidankiisa ha u diro, dadka dhacaan naftigiisa. Marka waa in salaamaya, insha Allah hadduu ilaah yiraahdo farmaajo waa guuleysanayaa. Ama santa maxay tiri Naciimo, farmaajo waa soo noqon ya eben moriant oo maasantahay. Thank you. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa guuleysanaynaa, xoogga wadaniyiinta waa guuleysanayaan, dowladdaanaad u jeeddo waxay ku nooshahay waa xoogga wadaniyiinta. Farmaajo waa halkaas ku waardiinaya waa xoogga wadaniyiinta. Xoogga wadaniyiinta mataqaana waa dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhan, waa dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhan, qabiil maaha. Nin walba oo u arka dowladdan inuu warinayo dowladdan dowlad fiican waay, nin aniga maanta laga bilaabo xaafada hadii la xaqay waxaan kaa xoogga wadaniyiinta waa qofka, qofkaasi isxilqaam xoogga wadaniyiinta lyar. Wani salaami, haddaad ugu cusub tahay mar labaad mar saddexaad YouTube-ka subscribe noo saar, gamareelka furleegna saar. Wani salaamaya, insha Allah hadduu ilaah yiraahdo waxaan rajayn doonaa in cumar finish xilka qaadis lagu sameyn doono, insha Allah hadduu ilaah yiraahdo xoogga wadaniyiintana ay guuleysan doonaan. Xoogga wadaniyiinta guula in rajaynaya waxba yaalin iyo jabin, annaka dalay dowlad baynii joogna waa iniin imaanna magaalada Muqdisho in la imaanna, wax walba in la abaabulna, barnaamijyada in la abaabulna, laamiyada dhisida in la abaabulna. Waan ognahay waxaad tihiinna, waan ognahay. Maxaa yeelay xoogga wadaniyiinta inikoo lacag laynu ku siinin ayaad 24 saac u taagan tihiin daafac dowladnimada, waa mahadsantihiin. Insha Allah yaal niyo jabi, ama mid nin ha magacaabo, ama gabar ha magacaabo, ama ayeeye ha magacaabo, ama oday ha magacaabo, intaba anaa waxay nii sheegaya waqtigaa ka dhammaanay. Madaxweyne farmaajo hadduu ka qubaysto axmedoobi iyo dani, shaqada labaad ee la qabanayo waa cumar finish hadduu ilaahay ama isbedela imaanayo waxa leeyahay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 geed degmooyinka, intaan degmooyinka geed magacaaw ku magacaaw nin walba haye xagee adiga dhag xagga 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 daas ay imaanas ama waxa imaanas in la yiraahdo meesha iska tag. Maxay yeelay dadki waxay leeyihiin farmaajo oo Muqdisho kursi ku fadhiisan, farmaajo oo Muqdisho wendi wax ka qaban, ayaa dadkii meel kale istaaga la waayay. Baabuur ka dukaanka gaday curyaanka bibibibibi. Haddana waxaa leeyahay haddii xoogga wadaniyiinta ay faafaan dalka dhan way qabsanayaan. Marka cid walba guddoomiyaashiina waxaa leeyahy raahuy anay haddaan imaado jagadan hortaan ku siinayaa degmadan, haddii qof lagu dilaa qaban, haddii guri alshabaab lagu soo sheegaa qaban, qashina qaadi meesha la joog. Markay sifaaundhigis waa yimi gurigu iska seexd. Markaasaa waxay soo wacay dadkii magaalada Muqdisho leeyihin wareydhi guddoomiye kaaraan maanta dadka ibra laga dhigi burac shatigii dowladda wata ha oo yaa way lama yaqaan degmadii dhacsa ma dad kaloo meesha deganaa dhacay ma niman al-shabaab ma niman kaagii ka yimaada ma hubka loo soo dhiibay lama yaqaan. Cabaarka baa dadku waa banaan baxeen war farmaajo war naga soo gaar guddoomiye gobolka waa maqlaa xulay oy jooji banaan baxa waray adiga arrintan deji dhowr bilood bal deji kabacdi waa sid lugihiisa ku tag. Markaasu kaa qaadi maay haddaan xilkaa qaadayana banaan ku dhigi maay dharkeen leyan kugu wareejina xoogga wadaniyiinta kugu bedela leefaan imid waxaa yeelay xoogga wadaniyiinta askala booskaas nin fiicana joog ha ka qaada xilka jaawaa gambaday waxaa layidhi marka meeshaas iska joog kii xamar jaba xagga la wareejiyey guddoomiyihii degmada xogayihiisii ayaa la yidhi xagga aad si xagga ma dhihi karo aad oo laba guddoomiyo la isku bedeli jir ma dhihi karo bal dhihiisu xagga aad waa booski anaa mar walba boos haysanaa haddii booska nala soo bedelo dharkeen leena la ka qaada xamar jaba haddii la keeno xoogga wadaniyiintu meeshi low laakiin in la yidhaahdo bedel xogayihiisi isku bedel kaas kale bedel ku-xigeenkiisa ku bedel waa qorsho ay wadato mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Dalkan system wuxuu ku socdaa aan la qaban karin, system wuxuu ku socdaa hooyada yaanyada gedi ay tiraahdo maanta laga bilaabo farmaajan taageera war hooye moola taadi farmaajo maxaa ku taageeri may anugu nimcii barwaaqa haysta meeshaana maalin walba niman inta yimaadaan lacagteerta aan haysto iga xoogi jiri hadda ciidamo waxaa arkay canshuurta magaalada aruurinay oo ay dhahay war hooyadan iska daayay ilow dhammaynay sheegay adab rurki gris. Guddoomiyaasha degmooyinka qaar ayaa dhahay haddii waxba haysan yaanyada ha laga xiro ha la xiro iyada markaasa maantana saldhigga la geynaya yaanyadii wax ka gadanay male maxaa loo haystaa mamadaas 3,000 oo shilin Soomaaliya.
waxay ka mid tahay nacaybka dadka la nacsiinaya dowladda, waxay ka mid tahay in la leeyahay annaguna waxaan rabnaa in la yiraahdo hooyadan daaya ooyo shaqayso canshuur wax kaaraba male, waaba ku maalinta dambe inta u tagnaana kota kan qaado dowladda kuu soo dhiibtay taageer dowladda tiraahdo war ku yaab ii fiican war ku yaa hore way xiri jireen way dili jireen ayaan rabnaa annaga, waxaasoo dhan laga hortegaya, waxaasoo dhan laga hortegaya, waxaa laga hortegayaa in hooyo ay tirahdo farmaajan taageeraya, waxaa laga hortegayaa in gabar la xiro cadaalad darre la marsiiyo la yihahdo yaa war dowladda dalka jirta ooyadaa dowladda wuu saxiirnaya meeshaan farmaaja ka tali madaxweyne meh ay tirahdo waa waree war dalka waaba la haystaa gabadhaas nafteeda cabsan hooyada markii lasoo daayo waxaa leeyahy farmaajada mayaa lagaa maqan, farmaajada maadi lagaa maqan xabsiyaa gelay. Laakiin markii gabadhaasi aa aragto in loo imaanayo leeyahay farmaajo taageer id ku imaan karta male dowladda haystaa xoriyaadka banaanka waxaa rata hadal haddii leeyahay walaasheena ku dhiirageelina waxay leedahay walaashay waa taageerta farmaajo waa taageeri dadka waxaa la rabaa in la diido inay farmaajo taageeraan dadka la rabaa in la kala gooyo oo la yihaahdo now yaa marka dadkii u diidi kara niman hoteello jooga ciidankooda inta yimaadaan dadkii ma xiran karaan kuwii dowladda ku jirtay ama saldhigyada haystay ama cumar finish ayaa loo isticmaalaya aa la leeyahay dadkan ha la joojiyo musuqmaasuqay ka hortegayaan adiga dhul bixi oo dhulkaasi kaas kale dhulkaasi in dadku ay yihaahdaan dowladdu waxay la dagaalama saxiinta musuqmaasuq oo kuwan meeshan waa la dhistay mase loo tegnay dadkoodana soo wacan yihahdaan guddoomi musuqmaasuqa dowladda aad taageeraysa ka hortegayso suuqa inaan dhisanaya ma ogtahay maye yani ma walaalow ma og ilaahayna waa ognahay farmaajana ma og noo soo dir waa gudbinanaa dowladda gaarsiya xeleelaha guudan gaarsiinan dadku markaasay fahmayaan dalkii inay dowlad ka jirto laakiin markii la yihaahdo ma lagaa maqli karo qof sheegi kara ma leh qof ka hadli kara ma leh dowladda la sheegay caawa leeyay dadku waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dowladda dadka la nacsiiyo in dowladdan farmaajo la yihahdo iska tag maxaa yeelay macquul maaha aniga farmaajo ma aqoon weligay ma taageerin maalinta kursiga uu tartegay ayaaba iska jeclaada inuu dalkan wax ka bedeli karo daacadii hanoga bal warkay sifaa udhigays dadkii marka waagaasi taageerayay oo arkay waxqabadkiisa hadda in ka badanaa taageeri hadda kuwa badanaa inta yimaadaanay taageerayaan mid walba wuxuu kuleeyay intaa aniga xataa wareysto aan farmaajo iskaga dhigin lama yaqaana suuq intaa tagaaraay niyo dowladda aan dowlad xun maaha haye adiga braada mucaarad maata maya maxa dhahay war dowladda waan fiican taha walahi amniga haysanaa amniga haysanaa suuqii aan suuqaan dhibaata ku qabnay maalin walba qofaa lagu dilaay ciidana dadka lacag iska dhacay maanta nadaam iyo ciidana ka jira oo hadda ma waxay leedahay dowladdan farmaajaan fiican ilaa aniga ma yaqaana moogta inaan nabadii nololahay ma yaqaana a walahi dowladdaanaa fiican war maasha allah marka waayo anigana waa taageeraya marka haddii fiican tahay lakiin anu waxmoodaya dowladda inay fiicnan wallaahi waxaan kuu sheegay inaan ku aqoonin dowladdan dowlad ka fiican male ninkaasi ima yaqaana ana ma aqaan suuqley wa laakiin wuxuu iga hadlay xaqiiqada jirto dalka jirta ayuu ii sheegay ninkan marka markii la yihahdo banaanbax kale farmaajo banaanbax maqaayadiisu xiraa wallaahi oo billahi otalahi farmaajo farmaajo maxaa ugu banaanbaxe maxaa yeelay anigu farmaajo lama kulmayo xilna ima siinayo masaakiin ganacsadaana amni fiican iyo waxaan hayaa ciidan iyo kala dambeyn dhibaataan ku qabnay meeshaan meesha xabadna lakugu dhufan jiray dukaankaana laka xiri jiray lacag baadana laka qaadi jiray maanta dowladda waxaan haysanaa noo naxariisanas anuu sidaasaa unbanaanbaxu ku leeyay hooyadan kale waxay leedahay adi maxaa unbanaanbaxda hooyo iskaala masaakiinaatee hooyo aniga saddex ku nooshino soomaaliya ayaa lay xiray hadda ka hor oo degmada xamarweyne laygu xiray degmada xamarweyne laygu xiray saddex kun oo shilin soomaaliya laygu xiray markaan bixin waayey dalkaygii dowladdaydii aan la joogin dowlad iyo cadaalad ma arag haye maanta maxaad haysaa markaa usoo banaada sidii farmaajo u yimid weligii lacag ma laga qaaday oo halkaasa u banaan baxay ahaa hooyo kalaa arkay hooyo adigana maxaa u socotaa aniga waxaan u socdaa gurigayga labaatan sanaa laga yeystay dowladdii tan ka horeysaa imid bal warkayga si fiican udhigayso dowladdii tan ka horeysaa imid waa lay dhacay waa lay dilay waa lay boobay maxaa baanta bal warkayga si fiican udhigayso waxaan rabaa marka warkayga si fiican udhigayso maxaan rabaa gurigaygii waa lay keenay hooyo waay farmaajo haddaan farmaajo ka tago guriga haddana waa layga dhacaya mooryaanti waa joogtaa saasaa u taageeri dadku waa sidaas marka xoogga wadaniyiinta a maqasho waa dadkaas hooyo gurigeedii loo soo celiyey dadkii degmada suuqii laga dhistoo la fujiyey xamarweynoo la dhistay garoonkii barxadda salaxa oo la dhistoo la fujiyey dadkii xamarweynoo waxay ku leeyihin farmaajo harbnaa farmaajo xaan ku taageeri banoonigii meeshaan ku dheelinay ayaa nin wasiira dhistay haddana waan meesha waa garoon noo tahay galab walba ku dheelina oo farmaajasaa ku taageeraysana hadduu baxo wallahi waa la dhisanaya haa farmaajo jeceyl kale uma qabtid maye farmaajo cadaaladan ku jeclaa garoonkaana noo socdi dadku waa sidaas warkeyga si fican udhigayso dadku waa sidaas dadku waa sidaas lama rabo marka waxaa la rabaa in la yihahdo taliyaha saldhigaasi oy meesha anaa ku keenay dadka degmada soo xiro hooyadii ii itiraada waxaa tiraa cunugaaga labaatan dollar keen xamarweyne waxaa la sheegay in dadka laga qaato saldhigooda boqol iyo konton dollar waxaan leeyahay xiriilayaha guuda qaranka
annagu ninkaas dembi kuma hayo, ninkii ku xidhana ma hayo. Laakiin waxaan hayaa wiil dhalinyara oo laga kaxeeyey degmada waa beri oo lagu xidhay halkaas markii loo tegayna laga qariy. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay marka lamaadsantahay tankii oo kaa qaada walaalkii macaane. Marka dadku waa sidaas oo dadku waa kala maano, dadku waa kala maano, waxay rabaan iyaka guryahooda iska jooga oo farmaajo aan la kulmeyn oo sawir la gelayn inay arkaan nabadday haysto. Hooyaad arkee socota waxay leedahay hooyow 20 sano 30 sano dalkan meeshaanaan dhibaato ku jirni, meeshaan biyo dadkaas biyo nagu soo shubayeen male, maamul fiicana noo yimi, guddoomiye degmaa noo yimi, ciddaas waxaa la yidhi biyaha god u qodo, ciddan kale waa kan haye. Marka maxaa u banaan baxsa hadda cadaaladaas un banaan baxaya, sababtoo haddii ay dowladdan iyo maamulkan meesha uu ka tago kuwa imaanaya dadka biyo iskaga soo furay masaakiina askana ma iska celin karno. Dhowr mara u tagnay waxaa la yidhi anama biyaha kasan kugu soo shubnay, biyaha ma iska celi ama naga tag. Bal warkaygii si fiican udhegeyso. Farmaajo waxaan ku jeclaaday cadaalad oo saasaa farmaajo u taageeri ahaa. Waxaa la rabaa marka inay hooyadaasi banaan bixin ee cadaaladeedi, hooyadaas waxaa la rabaa inay gurigeeda iska joogto. Wiilka dhalinyarada ee Muqdisho iska wareegayay in la dilo yiraahdo istaag, kabajaajka wata la yiraahdo kaalay dhalada ku dhasho oo iskeen canshuur, waatan canshuurta dowladda waa baxsh, canshuurta dowladda waxaa naga qusay anaga keen wareeg abaad in la yiraahdo oo dhalinyaradii Muqdisho la nacsiyo oo hooyadiisa ay tiraahdo lacagta yarada soo shaqaynta ma ciidan kaa qaaday ma lagaa dhacay, wiilkayga waa la dilay. Waxaasay dadku rabaan, ee dadku ma rabaan in la yiraahdo farmaaja wuxuu keenay amni, ee ciidan fiican uu keenay. Dadkii dowladnimadii hore lagu yaqaanay booliis dadka u naxay, nabadsugid dadka u naxas ayaa la keenay, dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan in la yiraahdo ha la dilo, ha la xiro, gurigaas ha la qaato, suuqaas ha la dhiso, ii sheeg maxaa la yiraahda xoogga wadaniyiinta iyo degmooyinka loo dhiibi, xoogga wadaniyiinta ha la ilaaliyo, hadday degmooyinka qabsadaan waaba banaanbaxayaanba maalinta wax yar arkaan farmaajo banaanbaxayaan. Marka xoogga wadaniyiinta dad badanaa iska jeclo xoogga wadaniyiinta dadkii dhan farmaajo waxay ku rabaan wax uu qabanayo. Intaas way Muqdisho oo meel la istaaga la waayey farmaajo kursikuma fadhiisa markii loo wada banaanbaxay. Maxay kula tahay maanta marka haddii la yihahdo farmaajo abri loo banaanbaxaya maxay kula tahay? Dadku inay iscariiriyaan oo qaari ku jabaan ayay u badan tahay, oo ciidankii loo istaajiyo dad kale ilaaliya kala fudaye tartiib u gudbali dadkii tirada inta ka bateen ayaa laga cabsoonaya. Marka waxaa leeyahay dadkan hala kala gooyo, dadkan hala dilo, kuwan hala xiro, kan meeshaana laga qaado, kan gurigaana laga qabsado, wadadan yaa dhisi. Wariyaha aw gudoomiye Cumar Fini Ismaan mar walba saanu gudoomiyaasha hor fadhiista baryihii bulshada laga sheegaa degmo hebel dhiiqa taal waa dhiiba walaalow, baryihii bulshada nal ku haystaay anagana hay ceebeen adna is ceebeen dhiiqadan iyo waxaa lagu sheegaa dadka uga qabo ma dhihi karo. Culeeyahay canshuur maanta meeqa soo aruusi? Markii hadhow Cumar Fini Ismaan loo tago la yiraahdo warniyo magaaladii wadooyinku waa furaa waa tiri, degmooyinku waa la xisaabtamaa tiri, intiiba maada qabanay ma qaban weysa nalalka degmooyinka dansan inaad shido qashinka magaalada in laga qaado gudoomiyaasha aad ku qasib weys inuu yiraahdo may waqtigaa dowladda kasii dhacay. Bal warkayga reis waqtigaa dowladda kasii dhacay, waqtiga ayaa dowladda kasii dhacay. Wararka aan helayna haddii farmaajo meeshan ku guuleyso ma abgaal amal loo dhaqmaya qabiil miya meesha wani waa xogta aan dareemayo. Waxaan leeyahay adeer waa fashilmatay dadkiina hamigay ka wan yeera meeshan joogta wax lagu amaan male maan looda u dabaal degis hal maalin intaad meel soo istaagt ma dhihin maamulkayga wax isku guuleysa. Meeshaa timid waa ka sii dirt, waxaa timid laamiyadii oo roroon oo yiriiso uu maalin walba dhisi allah naxariisto oo laami walba markii la dhiso oo si beenaha loo dhiso dilrab dumay isla markiina hadana dhismbeena ku celini ila xildhibaano tuugaa qaatay dhismihii oo lacag badan ku cunayo shamiito marinay maaaa waa sii dumay oo haddana waa sii dumay yiriiso laakiin markii la war shirkadii dhista shirkadu carray haddana laami beena ku celinayn waa ka daray waa ka sii daray hal waxba qaban waay laami uu dhisi iska dhaafe qashin uu qaada iska dhaafe nalka laami uu dhisi waay laamigaa nalka taagana la shidi waay. Waxaa maqle degmadii wadajir oo dhan nalka waa ka dansiyin holan qaybtan soo gasho dhan iska dhaaf warshada yiriiso marka uu joogina wuxuu yiriiso wacad ku maray in degmadii laga helo nalka inay dansiyin ugula xisaabtami doono dil iskaba dhaaf. Waxaa la yiri yiriiso waa waxooga wadaniyiinta waa laga takhalusay waa la dilay yiriiso waa la dilay si kasaa loo dilay meelaan lagu dili qofna lagu dili karina lagu dilay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yiri ninkan waa waxooga wadaniyiinta waa waray dowladda afu ku daafacayaaba cid walbo guri haysatana ka baxu leeyahy dadkii guryahooda yimid oo ku wareejina udood maxkamad la-aan warkaani waa waxooga wadaniyiinta waa la dilay Cumar Fini Ismaan naloo keenay ebe siil maalin walba nin la magacaaba bis war ninkaa la magacaabay horta ma loo sheegay meesha xataa xoogga wadaniyiinta inta yidhi anigu ninaan maanta magacaaba degmada ninka waxaan uga qaaday kii hore maxay tahay
markii hore lacagtu ii keeni jiray idoo goost, waa wax kale maahe, ilaa ninkan laba siyaabood, ama wax qabad la'aan ama waa fiican yahay. Hadduu wax fiican yahayna degmada loo deynaa, hadduu xun yahayna waa la bedelaa, ka loo dhiibaya degmadana. Waxaa leeyahay degmadan waxaa ninkan looga qaaday, dhibaato badanaa ka jira, kufsiyaa ka dhacay, dadkaa la dhacaya, habeenkii mobeelada laga qaataa. Degmadan waxaan kaa rabaa dadkeeda inay kumaadiyaan wadiin bila haysata. Isla maanta manku magacaabo briixilka waa lagu wareejinaa. Shaqo gal, socod, ninkaas waa shaqaynaya. Dadku waxay dareemayaan in kii hore lagu bedelay wax qabad la'aan, kan wax qabad loo keen lama dhahayo. Waxaa maqlay nin gurigiisa ka jooga loo magacaabo degmo, xoogga wadaniyiinta oo taagan oo dowladdii u shaqaynaya ayaan lagala tashanin. Nin gurigiisa jooga leeya waa la magacaabo, soco dukaan iska gadanay, alee tag adal meeshaan. Dalkan reega ku ciyaaray, dalkan reega ku ciyaaray, farmaajana cadow badan uu leeyahay. Cadowga banaanka jooga haddaan weydiiyo kuwa dowladda ku jira ayaa farmaajo cadow ku ah. Anigi weydii weligay ma arag madaxweyne oo guddoomiyihiisii gobolka iyo taliyihiisii booliis iyo saraakiisha degmooyinka iyo guddoomiyaal degmooyin ay lugoynayaan farmaajo uwim. Dowladda xanshiiq waa bedeli jiray maalin walba, heer wuxuu gaaray xanshiiq oo dadkii dallacsiiyo isagoo iska ogeyn in la yihaahdo guddoomiyaha degmo inti la wacay madaxweynaha kuu baahan ya oo isiraahda hayey kaadiya ka imaanay ninki warnin maxaa lagu haystaa madaxweynayaabu ku wacee ma lagu xiri doonaa ma dembiyaa lagu haystaa isagoo socdo wadnihii farta saas ku ayuu. Markaasaa lay guddoomiyaasha kale imaada, markaasaa lay guddoomiyahan 3,000 iyo gaarigaas qaado, waxaad ku mutaysatay wax qabad. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley kamid ah, deeqa kamid ah Wardhiigley, wadooyinkii lafa jiijimadii iyadaa dhistay, maxay ku dhistay? Lacaga gobolka qaad maaheen, degmadii iyo dadkii aan jeclaaday. Nin walba wuxuu deeqay meeqa rabtaa $100 qaado, degmadii waa mahadinaba amni aan aragnay filan. Dadka sidaasaa lagu taageeri jiray, laakiin hadda cumar finish nin wax qabanaya ayuu meel ka qaadaya, oo xataa degmadiisa dhibka jira ayuu qaadaya meel kale u geynaya. Kii uu rabay inuu bedelo oo ninkan meeshaan u keena kii inta kusoo wareeji war ninkan degmada hadduu waxba qabanaya, hadduu wax qabanaya maa degmadiisa u deys, hadduu waxba qabanaya see degmadan u geynayso ma wuxuu ka qabanaya? TC waa ka qaban waaye. Adeer dhibaataa jirtay, tawaafiqda Allahna waafajiyo, tawaafiqda Allahna waafajiyo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ku amaro finish iyo kuwa lamidkaana waa ka guulaysanana, xoogga wadaniyiinta waa guulaysanayaan. Insha Allah guddoomiye waxaa imaanaya xoogga wadaniyiinta, hadduu Ilaah guddoomiye xoogga wadaniyiinta imaanaya. Waxaad maqlee 18 degmada xoogga wadaniyiinta loo dhiibay, aad maqlee hadduu Ilaah dhalinyarada ee xoogga wadaniyiinta ee magaalada filantariga ugu shaqeeya ayaa abaalkooda looga dhigaya inay degmooyinkooda ka shaqeeyaan. Guddoomiye degme iyo ku-xigeen iyo ku-siixigeena laga dhigay, yaa diidi kara? I diidi karta ma waan salaam yahay, waqti ma hayo. Wixii ka soo kordhay shirka waa socdaa. Axmedoobi ii dani isagaa noo muhiimsan, madaxweynaha culays badana ku furan, haddii culayska uu ka haro ayaan u soo jeesanaynaa arrinta cuma finish, hadduu Ilaah yiraahdo. Oo weerarka uu nuwaayo oo xoogga wadaniyiinta isagaa laba mid dooranaya, ragaa loo geynaya oo leeyahay magacaaw ama iska tag, labadaas wax ka dhexeey male. Oo wallaahi 15 wiilaa loo geynaya alle nimankan magacow degmooyinkan u dhiib ala wasalaam waa dhamaad marabtid maaho iska bax mid kale loo dhiiba daasid intaas keliyo. Laakiin Ilaah soo fudayo dani iyo axmedow inay heshiiskaas saxiixaan, madaxweynaha culayska saarana uu ka dego, nin walba wuxuu aaminsan yahay oo xil dowladda ka haya ama wasiir ahaada ama xildhibaan ahaada oo uga faa'iideysanayo inuu madaxweynihii BC yahay. Laakiin waxaan leeyahay wax walba lala socdaa dowladdu iyo shacabka iyo xoogga wadaniyiinta way ogyihiin, waan islaamayaa. Guulaha inay rajeynaya salaadii duhur ay iga tagtay, qeyra inay rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.